wodanka mareykanka doland trump aywau sayaxay amar madaxweyne oo si ku-meel gaar ah ugu joojinayo sixinta qaar ka mid a kaararka deganaashaha mareykanka ee garien gaarka ama markan oo aanay ku jirin dhowr xaaladood ayaa waxa uu socon doonaa muddo lixdan cashaha waxaana laga yaabaa in lasii dheereeyo ayuu yidhi trum ayaa sheegay in amarka lagu talagalay in lagu ilaaliyo shaqooyinka shaqaalaha dalka mareykanka ee dhaqaalaha uu waxyeelada soo gaarsiin karo xanuunka coronavirus dadka dhaleeciyay trum ayaa waxay ku eedeeyeen inuu cudarka u isticmaalayo fulinta siyaasadda xajirka ah ee soo socdaalka ee uu mubnadda dheer ku taamiyey xili weliba sanadkan doorasha la gelayo tani waxay xaqiijinaysaa in dadka amerikanka ah ee aan haysan shaqada ee noocyada kala duwana ay noqonayaan kuwa ugu horeeya ee shaqooyinka hela marka dhaqaalaha dib loo furo ayuu yidhi madaxweyne amarka <caniser> ayaa la filaya in lagu joojin doono in dadka aystakaararka deganaashaha mareykanka ee green carka inay maalgeliyaan ehladooda oo ugu soo dhoofiyaan mareykanka si ay halkaasi uga degaan taasoo madaxweynuhu ku tilmaamay inay tahay silsila soogalootia amarkan ayaa sidoo kale waxaa u hakinaya dalkugalka baktiya nasiibka ee loo yaqaano defort visa lotery kaasoo sanadkiiba lasoo saara ku dhawaad cotonkn xamse muuse cabdi xamsan dalxa telefishinka madaxa banaane tr t